And geko wale ntani nizika kawaina inu nuku hadhal na and hadhal kuturuko tenge o konfer galbaid gudaj yalu kuweda wano kuwedaan dad dana istiyale qawule isi tae o yaani hadif yo iyo darayn shobi yon nagadi inim matkasti yo ka ayaaran mustaqbal ki iddano konfer galbaid yo ka ayaaran aadi isi di wana nila shayga daw ini title ka ana hambaarsana nila shayga daano xil dabaanga ina leh ummada mitilaana leh wana markasta afya ku tumaano ka afliga deysamaan title ka konfer galbaid ya wali falaane ini un injibaabna erna waana xaqiiqdi wala la sheego hayo meediyaha marsiyahaayan mase baro bulshada ka xariira siyo marsiyahaayan ini wal jaran hayn soomaaliyeed wala yaraase meel rahay en xisaab halawti dibal lag nagay koowa la ku balaawe hoob iyo bogol hayeen hanun anta ka fadhiina meegakii leeyo madan hindhooga gabta fiirsay wali fayla hada faday lamba tabartiis news sheegad hoob aad lama jar ebta labaatan jar sheegad meel aad labaatan ka jar toob lihidin jarsat hisaab tasmiira ku nagaas adigoo radaas afar qof oo dhini meel fadheeta erran boqol qof oo dhana waana mucaarada wali ka ena go'aankii madaxweynaha konfer galbeed usan la qaadadi madaxweynayaashii dhigshay hay usan la qaadadi in aad caarada tir waan afar qof oo adoo waana boqol sheegad nasiib daru tan lamaad madaxweyni go'aan qaadadi la qaadadi madaxweynayaal dhigay la qaadadi wala usu ku tabadaayay mise ku hadalayeen iyo hayeen konfer galbeed man aan tanta wala yaani dawladda dhexe ka hayd wali diban qaaday hadal usu haqaadadi xildhibaan xildhibaane kumid ah shalay usu haqaadadi oo shalmay geerad hadda ka horna usu horan qaadadi hayti wali aray shalmay hadalkiisa hore ka jartay dawladda federaalka wali ku codsadaane inin nin madax banaaweyta inuu baasaboorka in qunkayn aan qaadan ciidanka in qunkayn aan tababaran maamulka in qunkayn aan soobsana hinni madax banaayno tay guraay shalay safki ku horey bas hadalku ku horey shalayna wari guraay wal alla walaay koona dawladda federaalka iyo ha sheegta hal aan hoggaansamay waaye baasaboorka nagaanana ciidamadi la tababaraayo wali ahaanayna in meel aray xamar halka tababaray hoobol ilaaliye fadeeno inta rooga fadeen xamar ay ilaaliye un ilaala man baahniin iyo ehraane xilka una milihiin iyo ehraane federaalkan noo xukumay ehraane halno xukumay federaal ee maamul goboleeda ee noo state ee na dastuurka kan konfer galbeed kan federaalka wali ka qorana go'aan kasto la deero waa in la kula talada xukuumadda ee xukuumada maamul goboleedada oo federaalka ku mid ah afar shay madax banaawto ee dawladda federaalka maaliyadda jinsiyadda baasaboorka ciidamada meel rahay ee militariga iyo meel rahay arrimaha dibad yoodo wiiliba la leeyay waana ini kula talatu maamul goboleedad fanamiya damir ka shaqeeyay maskanta hal adeegsaday wali faday lankan ka dhow muwaadiniinta meel fadheetay boqol ka sheegadaasi waana sadegaad waan hob biila ka daray labaatan gaadla ka weelayaan hanuun isbadiyaayeen xukunka idiita sadon ku shaqeeyay leh intan ku shaqeeyay doon idiita hob adan biil ha dhiibta hani aad dhiibta leelikiin kariye anta aad tuman ku shilin ha dhiibta neef gaale leelikiin goori haaska ma ku sugaas dawladda federaalka ee accountable aan ena yeewa ku tirsanna yee la xisaabta maas maamul goboleed unuuna ni la xisaabta maas laakiin anti dhigtay ha goyt afkay mi ingili kort beengo maana weelo doon maana may weelo doon hooba madan xildhibaan xildhibaanada shalay hadal kumade yaa wali arhay maamul goboleedka madaxweyne lanka leeyay gubernatoru runti aw gubernatoru ogalaani yeena golaha deegaanka ka jarta xildhibaan me haqiiqdi fiiri yaa madaxweynaha baa maamul gubernatoree yeena may nagadaas golaha deegaanka nagadaas wali la haytay la sheegay youtube-yadu ku aragnay dhaarti li dhaariye isku tirtiraay dhaarti li ka dhaari hooba ka tirtiramaasa shariif xasan inay aad ayd kulan ay xidka ka seedaseen walilaha qofka bani aadanka ee titleka usu xambaarsiyey inuu usu xishmeeyo la fadeen konfer galbeeda ena maamul goboleeda ena maamul goboleedada federaalka ku tirsana ya kumid ena xildhibaanin lena madaxweynin lena baarlamaanka lena guddoon baarlamaanka lena qofna mana caburiyo karo qofna walmining meeriyo karo dawladda federaalka message aan dareema dan message-kan aan daraw meey nabad in nolola tareen ereg usigaasi inku qaldamiya laha nabadi caburin ay tiinsan ay la caburinay ummati isan magaad iyo meel ka fadhiidan ay la caburinay ay la go'lo ka gobo falnay ay hoog lan sheeganay
hoog ama talani sheegay wal isdaafi sheekh hoob hoog liska haayo kor siyaad baran haayfan hoog dad meeka haayo kor ummatan umad madax banaawo masir sheekhu taladaas tan lamaad hatu ku hor maamul goboleedada iyo meel raay dawladda federaalka madil liska khilaafay aramoogi omera imaraadka liska khilaafay madaxweynayaal abeen dal sho idad yo idegan sho dhab ka yaalo ya wali galbajo sheenay kooy an toogsha taga wal an bariya taga adduun walaan warsada nahad gudubteen ale haabiyo nahad gudubaayeen madbiyo number 4 heegan dhaafana erbar ku kubahan adeen walba ka deer number 4 han dhaafiyaan ana beerogay zuug ha ku gahay mashalka ku gahay ma ha ku gahow dhula horay fade dadaj mashar oo fade ummada an gargaara fade eela qodada fade shidaala baarada fade hoob hal doolarnaad insiyaan banaankana an iniin bahaan adase kay hoos rooge unniga kiika caasa walka weele masuus ma ka dhaladaw dawladda federaalka wali message aan diray baari ana maamul goboleedada ogol yiin inay meel raay ana dawladda federaalka dawladdu ay ta leen meel raay inay la shaqeeyaan ogol yiin laakiin hoob ano irta saaran inay adii rid damacda dhigta koo ka dhigay anay adii isla dhiyaanan salaam aleekum waraxmatullaahi taala hayaala iska yar yar oo aan hadda anay hadda aqeeda basaas aanu sii weynayn ee warar ka dhacay shalay koox kamid ah baarlamaanka koonfur galbeed ee sheegatay inay yihiin shiraad badan ana waxaan leeyahay arigaas eri jira maaha haddii laba qofood dahad boqol sheegatay dadkaa iska wada warqaba oo la ogyahay tiradaas hadda tiro aad ku ansixaysaan ama ay ku jiraan maaha dantana wax idinku waajibinaya oo inaad sheegtaan xaqahoodii waajibinaya ma jiraan waxaan leeyahay walaalayaal xildhibaanadaas kamid tihiin ka soo noqdo isku dan baa nahay tiimaa wada nahay waxyaalaha qaarkood oo aflagaadada eena kulli aflagaada horta ninkii sheegay isagay taabanaysaa laakiin waxaan leeyahay yaana baarlamaanka la garaafayna saas wax lagu noqon maayo taas halkaasaan ugu baxaa tan kale dowladda dhexe aniga hadda ka hor mar aan xamar joogaanba ma magac u bixiya waxaa yidhi nabad iyo nolol lay sheegayna nabar iyo naxdinaa u bixiya aniga ummadda muqdishona maadaama ay muqdisho kuli ku egyihiin muqdishona waxba uma hayaan ummadda yaanay ciribtirina danahooda ha qabsadaana awal boqorbi jooga ay ahayn bannaanka ay ka yimaadeen dhalasho ajnabi ay wataan soomaalinimada uma rona gateen isaga baxeen waxaan leeyahay ummadda inay layn ummadda maaragta ha ka dhex baxaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maxay nagu haysa waxaa badatay wixiina loo dhimaa batay marka go-aankaas waa taageersannahay aad iyo aad aan usoo dhoweynaynaa arrinta ay qaateen madaxda dowlad goboleedyada waa boqolkiiba boqol haddii aana xildhibaanada waa taageeraynaa shariif xasan aad aan ugu guwaabinaynaa asaga oo wakiilka ah koonfur galbeed xildhibaanadooda shacabkooda isagoo matalaya inaas go-aankaas la qaato go-aankaas dhiirigelintale inuu la qaato dowlad goboleedyada aadaan ugu garab taagnay dadka ay doorteen waxaan xaq u leenahay inaan isdifaacno waxaan xaq u leenahay inaan ummaddeenna wixii oo caafimaad u suubinno waxaan xaq u leenahay inaan ka hadalno wax kasta oo ummadda loo qaban kara waxaan xaq u leenahay inaan jidiidkeenna hagaajisino waxaan xaq u leenahay inaan wax kasta ka hadalno marka in haddii wixii sidaa hadda la ogyahay soomaaliya ama dowladda ha ahaato ama maamul goboleedyo dowlad goboleedyada ay ka leeyihiin waxaan hakinay shaqadii naga dhexaysay dowladda dhexe annaga haddaan xildhibaanadii koonfur galbeedna waxaanba jeclaan lahayn toos inaan isaga dhaafno because xildhibaan dowlad goboleed kasta wuxuu leeyahay waxyaabo u gaar ah wax kastana waxaa samaysan karo dadka hadday tahay ciidan hadday tahay maxaa la yidhaahdaa wax walbay ahaataba ayaga ayaa samaysan karaan run ahaantii ani waxaan ahay wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska ahna xildhibaan koonfur galbeed waxaa dhacday markii la ii magacaabay wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska in dowladda dhexe aan wax wada shaqaynaan ka waynay wasiirkii ayaa wuxuu sameeyey noo soo magacaabay iskuduwaha gobolka bakool iskuduwaha gobolka shabeelad hoose iskuduwaha gobolka baay annagu maxaynu nahay marka sideen u wada shaqayn karnaa dowladda dhexe maamul goboleedyadii dowladda dhexe ayaa askari camal wax ugu sheegayso not annaga askari ma nihin waxaanu nahay maamul jiro shaqaynaayo wasiire ah xildhibaane ah madaxweynena ah
دولت دحنا وح أي ود أنا كم قادنا إلا إيو ود الشقين دب أيق اللقيه لاي سيدنا هاني نم مدح وينه إن الدولت جولات كشريف حسن شيخ هذا وانقطع غير سلام عليكم دولت كفر البيت الصومالي والسلام يا بختم لي في طورانك وحشر كانوا كأدني هاي كنت هجريدة أما كقرب استاجة اسمها هاي سيدة دولت جولات يلا شركة أمدن بيو كده هاي مقالة مدح ليتشو بلان اكس مايو مدك كالتان وقد اعدونو مقالة مدح لبلان اقرو طبان كبش اكتو مركو عن سعد عانو قطع قرسان هاي مدحوين عن نقر شريف حسن الشيخ هذا وعانو فيلايا انا يتشرتو دولة فدرالكو وعاويان واسيستم شروع دولة صوماليا لكن سي ما اقبل انو كمان اقبل دونو حتى ما اقبل دونو انا اعلام إن مقدشك إليه دلك الله أرميه لبعطيه مقدشة اللي جنب ليه وهو يعني دولة الفدرال كما أقبلينه لكن ست دولة قولة يضو تستور كدلك أنا يا قيحية إنه دلكو فدراليزم كتير فدراليزم كو دولة قولة يضو وحال دهار دولة ده ابنها كا دولة فدرال يعني مدحوينة دلكو محمد عبد الله فرماتشي يحس على خير ما السابعين كران وحين وين دولة قولة يضو صابتو أي تاي وهو يعني اللي لاتشتان وهان كا يكسو عليان عيه وأول بلوغ شيء وحن أجنة هنا يو يكون عن سيرنا يقودك سامي شركة بعد وقت بدل السلسلة قاتمة نوين هل قذبك صورت قليل جدا كوع كمل إذا قد روش تكون فوق البيت إنه إن البركو إلا قراري وحكى صورة قليل مشي عاويا مركا وحان سعد مر مركوبات يا مر لبات يا مر صدع بقى تاجر سنة سيستم كأنا يا الدولة جبلة ديلا يا ملحوينا أنا وقانك وسوقاتي أنا وأقولي وأنا أقول لك دولت أقول لك أنا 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 أقول لك ما يرى لك إن إني أرى تود دولة فدرالية إذا مدي بلا مقارنة جيلن. ترسان ما يكون ترسانة دولة فدرالية. ونقدر دلين قبل ما هو بمعارك. نقدر دلين قبل. بركي ما يبى ما يرأي سن هاي ستة بعات ما يبوا أي إذا مدان ما يقوار هاي. هم دولة فدرالية كن تما شهر لا ما يرأي ما يبوا كين. ما هاي سن هذا تكنيك ما هاي سن ما يبوا ما يبوا. أي بتن قات ما يبروك دل لما باو رروك دول. ما رأي ميل أورك ولا يروه أنا تومان باور تكنيك أنتي لو مركاتي قاتي هو ومتوني لك بور بوري الفضاء هاي تاسم مركاتي قاتي وين نور الدعاء لمن دين أيضا كان نور الدعاء لمن دورة فضلا كت دين أمير رئيس ماي نور الدعاء لمن أمنيك منور هاي إذا ما نرساس مالسيو هاي تاسو تانك البرلمان قادر يعمل تانك بلشي دك قادر إيه ما ماي باس كهاي سنة ونحط جيك سوالفنا كم سنة سكاي سنة سوالفنا كوران مسكاي سنة شخصيال واحد دنگونه الله هبل مرا ما رايس وشو مكجارن برلمان که دمانتی سندافدی انج ما هنگانا دانت گود آمر هر کافر قلبت ما رايس دادی خدا لایف دیان وان ما سنتی انتی خدا لیان ما رايس داسشون کمان دیان ما یک دنگونه نیه ما یک دنگونه نیه اون والکراب ما رايس ترسانو بجارن برلمان که افکی مکادرو افک ما یک هادرای ما رايس شعب که هر کافر قلبت ای سیاسی دکادرله های اون ما رايس دولت فدرال که خليه يدوم ملتري مني أقول، كان نبسوط، كان بولسك، كان ميل رايوس كان ميل رايوس ما يبني كأقولين أسلوبه، ما يبني كأقولين، تليالك إذا كده أنا وقادي. رامش كي هكوا أنسدان، ما بقولك بلادي إسكاش شداي مرك ميراي كسماعي هكوا أنسدان سكون تاجر. يو سدد كي شلي هذا ليه دكان هاي كاركم ده هو تريدي ومرك ميراي لو كرودو كرو شلي إن هذا لاي مرك ميراي إني ونقدم لهم سكون كرجو نم سولا يو شيء كده إن هاي لما داس أجنتي دي نقاد لوفا ده نكديرن. ساس درتي أمريكي أنا كمري عمرك ما يرهاي دك دكان وشلة هذا لاي أنا هذا نوع شخص فلان يهبل أنا غران هل بانكم مدة وليه
إذا مثل مركز مير هاي وزير الوردياس مشار جد دولة لهي بياس رساسة لسية فراشين لسية كونفور قلب صدون عسكري مرهوغان كيري يوتيوب هذا كجار ميركستي كجار كونفور قلب ولي لنا تركوب كنك دمبوي مركز مير هاي لانك أوتليها عن هاي أوتركوبا يدمبوي إنك إلى بالإلا من بلوت كواد مركز مير هاي ديار سارنا أي مركز مير هاي أوتركوبا تريد يسوق هذا كرتو مهلا بعد موج هذا كرتو كلن خوب هذا أكتر مركز مير هاي كمرام فوق أيتي كلن تنقل ولي رهيم مرك ميل راي دولة فدرال كي إذا مدار مرك ميل راي مشار سياحة كاب كسو مرك يوسلي دولة فدرال كون دتكو كاب نوم ملتري هو كيف تون روجو ونك سانو جر ميل هار أو مرك ميل راي كتال مرك ميل راي ميل راي ولان تبوري ميل هاي تيب أو بابور نهرين همي كوس تدوب يسيد ولي هم عبد الله قبص دي كيف تل حد ما دور لون أو سد حقوب المسؤول بكيد كجر توفر قبل أو كله لما بابور أو دول بنان غيره أو قبل كون دك دنا إني مرك كاب كسم سأمني كدولة سكتون فدان يوم تلامات Unuko ogonga hadu kormeel rahay ay sala furay ta kala meel injeey in ay sala injeey markii tumu jar sidii aw kale waraysay wali rahay inaaday iyo iyo aad ay faylahay unugi aw kale warsadi unugi meere aaday beeli ay tinaadin runlo waay tiire maxa sabab saas karta aadan bank jaysa inaad run jaysa ri aaday hobi dirfti iyo masi idin ku taba iraasi guru mukasi aw iraasi baan mi tumaana hoban bahon hadan hodab galaasi in koosi guru ay siyaasi walaay shaasi banti hawaya mere لكن أنا ذيك تومه غير تدريسيري. فاشين هو سياسون أو مكسيا ويرتون لما جيس يدهم يقتنع ذيري. أنا ذيك سياسون ملوك هاي ذيري. هذولي لها ما تحقوا إني أشي هون أو فدر على كمرك مير هاي ولا مكش يا جدال هتقولي أروح كورنا بين لو هاي. لكن ما تحقوا إني هدرو ولي لنا هم لو. ما هم لو كيا. بوك يا دوس كورلي شيء جاي مرك مير كورلي شيء جاي أو سيري مرك مير هاي كوفر قلب والبوغل كيب انتاسو سيري لي شيء جاي إيه يفتي إللي مدي مركز. أو نحن يكون بيع مسبوق أصلا كارعاني. ولي إني تيدا marka tan yeeday marka meel raayo hobi lahayd oo sarro lamd meeri dunyi ii wali ay awoodisi isu halbahay isu lukooye tan kal wali taageersanaa oo fikirki hukubahi maamul goboleedyada oo iskaashida degmada aasimada kumeel gaar gismaayi jubale marka hukubaya taageersanna suubi hadii wali faylahay sidii wali dabadtiyo marka meel raay negative lay walaaji wali aragana hildabaanka sanoo hadan magaashi hebal waraan isdagurdo korne wali lana hildabaan saaxibo u leeda ii dadka ii wali dhalli soomaali dhon ku wadatay konfur galbeedda dibadda kiroogan walin dalni walin dalli walin dalla doon hobi lahayn sunni ogolaad marka meeray inuu tagu hordhamaysno ka dhagano fadaan hob dab afuuf i kala si hurleed inuu lood mugo ogolaadno kala nadiin wari kale ka daray gulban oo dooga san ku deganay an si wado ka daray shalay markii oo konfur galbeed ay dibshaad weydiyas wari lahaytay dhagaal hal nuu roojiyoy rasaastan dhow to roojiyoy iidmad oo konfur galbeed inta baro shareef san ku roojiyoy wala sar roojiyoy lahaytay afka duubinyo warka hadana ma adiga leh marka meeray dawladda federaalka faylaha walay oo hubaa masuuliyadda masuuliyiin helaan mis dagaalay dawladdaani siyaasay haddana shariif xasan kii maamul goboleedka galdanana la taa walaalo xaqii ilaahay ka waafajiyo bar xaqii ilaahay kii waafajiyaan noo gaabso ya kalena tuu ku xishoon halsani iyo wala jiraan saddex sano iyo wala jiraan baran baan ku soo roon ya walaal sheegay tii wala ka duwayd ka aragay inay dal kuun walena sidii in gobol walena ka korsan hormar shee shacab iyo bulshada dowladda in ku turjumo fadaan dabaatad oo waa bariyada la teegan toolaalo dabaatad wali kiyaa ilaahay gorod kor oo gorod korno wali ka kanaas ma kasu korno laakiin dabaatada ni looy dayto bar diyaarad ku koraasu mo golin in wal korno wali la nahda ka li jangaa toob la jangaa korno dhul leedo meel nibad geliyada jeesiti inta nibad geliniga waan ku fadohayn ha hel maamul subscribe iyo like say dirigelin inoo noqoto muqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha la ee joogta